beesha ceyr allah iimaanka idin geliyo beesha sacadna iimaanka allah idin geliyo walaalkii yaraankii waxawaaye madarkacis waaye waa ducadii aad qaada jirteen qaata maanta meeshaas hadal dambe oo ka jira male kursigaas saruur baa iska le niman ceyroo hadlayana waa u jeeda ceyrow hadda walaalkii weynaay baa tahay saruur madarkacis iyo ninka layidhaahdo maxamed madarkacis oo ceyra iyo ibraahil madarkacis oo saruura bah caashaa laydiku yihahdaa walaalkaa kaa weyn waaye xataa waxaad leedaha aduu kugu qabsado inaa saruur u celisa xaq buu u leeyahay saruur maanta waxaan rabaa inaan qabto shir jaraaid shirkayga jaraaidna waxauu ku saabsan yahay amaa rabaa inaan ku balbalaariyo beryaha dambe waxyaala mediaha laysku maratay wedaarsanayo mediona runtii waa meel wax layskuu wadaarsado amawa laskusheegoama lasku dhaliilo laakiin waaa ka reeban in lasku cayo waaaaqab iyo qeybsi iyo maratay waxyaalo badanaa jira beesha beesha habargidir habargidir waaa layiha madarkacis hiraab nima layihahw habargidir habargidir naaneesu waay laakiin magacooda rasmiga waa madarkacis hiraab afarta beelood ilma hiraaba waaweynay kamid yihiin bah caashi bah qumisay ay u kala dhasheen gobolka banaadir waxay kuleeyihiin amniga beelu waa soo qabtay beesha sacad hore usoo qabatay beesha saruurna hore ayadana usoo qabatay haddana waxaa ku fadhiya nin bah caasha ah oo cayra oo ayaan laa caliyare koley nin la garanay waay maamulkuna sidiisa maaha mas-uuliyadda qofk inuu meesha fadhiyo madaxweyneha waa la bedelay ra-salwasaar waa labedelaya cid walbo la badelaya waayo mas-uuliyadda ama jagadu waa meerto marka qolo walbana waktigeeda inay ku qanacdo muhiim waay madaxweynuhuna had wadankao dhan mas-uul ka yahay ra-isalwasaarena sidaasoo kaleeta waay hade bini aadan hal shey markii loo qeybina afar beelood waaweyn marki halshay loo qeybinaayna hadd saddex in laga tago waa mid la qaato midda la qaadanaayana kriteria lagu qaata macnaha maxay qabatay imisa moogeed qofka ay wataan muxuu yahay muxuu ka bedeli karaa gobolka banaadir waayo waa magaalo madaxdi muqdisho cid walbana looma marata dhiibi karo nin wadamo badan kasoo shaqeeyo aqoon leh oo maaratay magaaladii muqdisho sowabadan kusoo kordhi karaa loo baahanyahay magaalo muqdishona hadwaa caasimadii soomaaliya meel fogaa laga keena laftigeeda haddana tartana waxay la geli rabtaa mar dhow caasimadaha africa inay ka badi doontaan rajeynaya insha allahu tacaala markay hesho axaquuqdeeda distoriga ah oo matalaad iyo maamul u madax banaan gobolka banaadir insha allaahu wax sanadka yirna waan ku heli doonaa sidaa ilahaka rajeynayno marka waxaan rabaa bax aash baxqumis inaan kala dhex galo howshooda runtii maalin hore waxaa maqlayay niman udhashay beesha saacad oo ka hadlaya arintaas oo dhahaya madaxweynahan usoo gudubsanay horta madaxweynaha waxayaalaha lala wadaaga sirwaayo madaxweynaha cid walbaa la xiriireysa cid walbaana utegeysaa ciduu diidayana male ciddii markaas asaga uu u garto oo ama qaabilo ama uu ka qabalo warqad uu ka qaato ma ahan wixii aad rabtaa lagu siinaya micnaha qolo adiga kaa fiican qolo maaragtay dhibaato tabaneysaa jira waaalai nin ia il aylalaad haddaad aragto warkiisaa rumaysa ilaa meesha uu ka tegay aad ka tagto in meedyaala laga yaaba

waayo saacad wuxuu ahaa ninkaan hadda haya caliyare ninkii ka horeeyey saacadna maaratay muddow kusoo caana maalay waqtigeedu soo qaatay xilkii maarto waay waxaa loo dhiibay caliyare caliyarena muddow soo haya maaratay asaga laftiiisa waa laga bedelayaa xaq uma le inuu maarata si fadhiyo meel ka sareysa in la geeyo iyo in maarata asaga laftiisa sidaas laskaga dhaafo labadaba way noqon kartaa marka waxaa jira niman layidhahdo saruur madarkicis saruur waxa waaye beel ka mid a beelaha habargidir waa nimanka ugu fiican darajo haddii layidhaahdo iyo wanaag hadii layihaahdo ceeb la-aanayna meel walba maraan oo gabaya nin abwaana ga, ku tiriyo waana sax waayo hunguri nin xunbaa u hormara nin wanaagsan uma hormaro weligoodna waa ka ronaa jireen hunguriga laakiin haddii lagu gara waayo walaalkaa ku garo waayo waa inaa adiga is sheegtaa ayaguba way hadleen anogo hadde adeerkooda ama marna walaalkooda oo beeshi maxamuud hirabaa u hadlaya meesa saruur ayaa mudan maanta in xilkaas loo dhiibo niman ceyroo hadlayana waa ujeeda ceyrow had walaalkii weynaay baa tahay saruur madarkicis iyo ninka layiado maxamed madarkacis oo ceyra iyo ibraahiil madarkicisoo saruura bah caasha laku yiad walaalkaa kaa weyn waay xataa waxaad leeda aduu kugu qabsado inaa saruur uceliso xaq buu lyaaruur asagoo hasta wax kale aduu kugu qabsado inaa saruur u celiso waay laakiin adoo xilal badanhayon ku ogahay inaa walaalkaa saruura xubintiisii maanta aad ku ciriiriso saxmaan wax lagaa yeelanayana ma aha madaxweynahana kaa yeelin ra-isal wasaarahana kaa yeelin anoo hadde walaalkiina oo suldaankii hiraabaanan yeelin sababta waxaa weeye baasha saruur ayaa xaq u leh sideed iyo tobanka degmana waxaan u malaynayaa inaysan hal degma guddoomiye kulahayn waxaana rabaa waxaa marka taasaan waxaan usoo gudbin lahay madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf madaale kursigaas beesha saruura iskale qoonde unoqotay wareegtay kusoo gaartay ilaahayna mid fiican allah ku aadiyo laakiin taladeeda waa dharbaaxaya waxaa layidhi nin labeeye mataline kursigaas cabdiraxmaan gentlman ha lagu fariisiy waa nin aqoon leh gobolkana hore uga soo shaqe jiray magaalada london akasoo shaqe jiray marka taas waxaan rabaa sidaas in loo garto beesha ceer allah iimaanka idin geliyo beesha sacadna iimaanka allah idin geliyo walaalkii yaraankii waxa waaye madarkacis waaye waa ducadii aad qaada jirteen kaata maanta meeshaas hadal dambe oo ka jira male kursigaas saruur baa iskale hadday xataa saruur nin kale u garteen aniga ainajintaa ilaa wilaa lasiimal lakin saruur baa iskale saruurowna khilaafka laftiina iska daaya khilaaf yara kujiro alla idin ka bixiyo waxaana keenaya had ummadaas ubaad kamid tihiin lakin weligeen waa ka ficnaa jirteen dadka kursigaas idinkaas kale yusuf madaalona waa gaarsiinayna cid walbo tale kul waa gaarsiinayna annagu talaan ku leenahay cabdiraxmaan gentlmanna ilaahay ha u qoro hadduusan kheyr ugu jirinna kii kale hala siiyo saruura kursigaas kursi saruur waa xagga iska dhig marka taas halkaasaan rabaa inaa uga baxo arinta guud ee soomaaliya soomaaliya magaalada muqdisho waa caasimaddii soomaaliya waa magaalo madaxa soomaaliya waa indhihii muraayada soomaaliya muqdisho haddai hagaagto wadanka hagaagaya muqdisho waxay u baahan tahay oo u diyaar garoobaynaa mar dhow oo xaquuqdeeda u hadleynaa oo geed walba iyo albaab walba u garaaceynaa mid madaxweyne iyo mid ra-ysal wasaare iyo mid baarlamaanba inay xaquuq iyo matalaad hesho muqdisho inay hesho guddoomiye lasoo doorta waa in ay heshaa maayir lasoo doorta iyo duq magaala lasoo doorta waa in hesha golo degaan inay hesha waay for pointy five waxa layihahda ma jiraan markiisanana xalaal ma ahayn waxaa layihi findhi cilm xalaal bamise waa in la sheeg sheegaaba araan la somaalai for pinty five in la sheego xaaraan ba wey waayo ilaahay qofu nus ka dhigana ma jirto wax xaqdaraa ilah agtiisa xaaraanka adoon nin raga baraan ahayna xaaraan ba weeye marka for pointy five waa lagusoo dhisimaayo magaalada layihaahdo milano ama ama roma roma maalin ma dhismin waxawaaye saddex qarni afar qarni shan qarni toban qarni soo dhismaysa maalinba waxbaa ku darsoomay dadka degan romaniyin waa dad roma degan a talyaani roma degan hadana talyaanioo dha wa kuloo talooyin nink guriutalokuley adigaba hadaa shan sano lx sano jirto waxbaa ku s magaalada milano waa talyaani milano waaadeg dad milaniana degan oo u badan laakin talyaanio dha wa kul ayagaa looga dambeya taladooda waa hadaa walaalka ninka majoritigal aada xaqirto adoo minority maxaa heleysa mara wa adiga adoo ninkii sadex milyan ah hadaad xaqirto adoo hal milan xamar somaala aka joogi hadaad xaqirto waxba ma heles loona fai maayo cid wal atsm qs jabutibaa kule somalilan ba somali gabeednf da oousml antaas aya magaao madax a magaalada mqdis warkaruntimuqdisho dad baa u badan reer hebe laia reerkii hebela u kala badan soomaalina ninkii guri ku leh hadda doorashaa la galaa meesha dorasho soo gala hashakinin waawe baarlamaanka maanta jira ee suuban waxaan ka rabnaa iyo madaxweynaha iyo o maaragtay ra-iisal wasaarihiisa muqdisho inay matalaad yeelato annaguna insha allahu tacaala hadee rag badan u hadlayaa jire urur baa noo dhisana inaa albaab walba iyo meel walba iyo geed walba utagna inay muqdisho hesho matalaad guddoomiye iyo maayir duq magaalo lasoo doorta inay dhaqaalaheeda u madax banaan tahay waxa qof walba uu u diiday waa dhaqaalahaas walahasunwaa abs xoolahee haddaa cunto xoolaha dadka habarta caanaha gadeysa magaalada muqdisho iyo wiilka bajaajka ku wada iyo midka blka ah somaal famin lacagta laga qaado haddaad cunto xamar loogu adeegin waxyaalaha dowladda soomaliya ka saldhiga la adaawa xamar waxay u baahan tahay qasinka laga qaado waxay u baahan taha wadooyin in loo dhiso waxay u baahan tahay xamar wadooyin in loo dhiso qasanka in laga qaado laamiyada in la qorxiyo bridj kale in la dhiso lamber afar saasgu wareega in la dhiso soomaa fahmin in iskuulo lacag la-aanay helaan waxaweye inay helaan cisbitaal caafimaad oo lacag la-aana adeegyadii guud inay helaana l rabaa amnigii inay helaan la rabaa dhaqaalahooda ayag in hoos yimaadaa larabaa ciidanka gobolka banaadir ayg hoos yimaada larabaa taladooda ayag inay u go'antaalarabaa laakiin dowla dowla dul saaran marnaba ma yeelino markaas saas u hadlaayo ma ahan dad keliya inaa aniga u hadlaayo waxaan u hadlayaa soomaaliya oo dhan toban guri ninka kule qabiilka ku leh xaquuqay ku leeyihiin xamar cidkuu diidan male adiga saad xaquuq u hesho ninka kaa tirada badan xaquuq ha u diidi somaalam waayo waxaa la yaab leh ninka adiga xaqaaga u doodi laa dhi war ninka maskiinka tobanka guri leh war hala siiya intaan ama codkaan hala siiyo haddaad adiga diiddo adiga sidae xaq ku helaysaa ilaa adigaaba xaq dara sheegaya mugsamta xamarna sidaa wax lagu eega kara ama la yeelaya ma ahan wixii aan soo marna waa soo marnay waxaan usoo samri karna waa usoo samray maanta waa joognaa guddoomiyihiin maadaalaa jooga golihii shacabka noo jooga madaxweynaa jooga berigii hore madaxweyne xasan sheekhmaa isagoo diyaariyey a ilaahay ba u qorinba ilahay uma qorin oo farmaaja fulay farmaajo ilahay ma halaysin bartaadii inaa ka qaaddaal rabaa muqdisho markay xaq hesho boosaasaa heleyso baydhabaa helayso jubbaland aa helaysa cid walbaa heleysa laakiin waa lagaaga badinaya sababtuna waxaa ogaanaysaa for pointy five wax la yidhaahdo niyadiina ha gelinina sideed iyo tobankii gobol muqdisho waa ay ka maqantahay golaha sare baarlamaanka ee aqalka sare waa ay ka bannaantahy xaqdaru ku dhisanyah kontan iyo afartii xaq waa saa gobolkii banaadir oon xaquuq lahayn aqal sare loo dhisi lahaa war nin madaxan ka go-a soco kara ma jira waa maya ma hadde xamar matalaadu yeloways sae ku yeelanaysaa goboladii nin walba gobolkii aamugsana waxaa sax maan waaana waaa wax la qoratay wa la qora wam ayad qur-aanaa la bedeli kari waa in la bedelaa la habeeya la sharcigareeyaa dastuurka qabyada la dhamaystiraa ee garsoorkii la dhisaa dadkan wuxuu u baahanya madaxweyne xasan sheekh maxamuud wba garsoor gacan adag ku qabtaa laraba dadka xakuma

sababtaa dadki culimada diinti sheegana manta waishasta maaa caammaasomaaliawa su dagaalaya ama dawlada federaal anoqt ama nimanka dhalinyara ha noqoto wa maarata an cilmi lahan dinta oon ma jirto hadana waxaana dhacaya caama ugeysalma le laakin taas ilaahya noo joog iljoog mee loo dhaaf malaho ilaahaa janno iyo naa usamaystay ilaan ku dacwe cidana dulminaso maana dhiba wadanka soomaalia anaga dawladaan rabnaa kala dambeynaa rabnaa amnigaan rabnaa wadooyin i i raacaalam la sergar raba diinta islaamka waay noo dii ka jog wan gsqaa cid dinta ila wakiil aasuga cd wamarka waaa ly ciddii dhib waday waxaad ogaaneysaa maalin aad adiga oo maracad wato oo god ag geli nes ilaaha ku unte boqorkaa hortageysaa walaalayaalo awooddan iyo faataadhugtan ma soconayso dadka soomaaliya dhibaata ku dhacday qaraxyaa ku dhacay ilmaa agoontoobay wallaahi waa laidin weydiinaya anig waxaa idin leeyaha nibanka shabaab laleeyahay iyo dowladdaba ilaahay ha uga baqaan nin walba waa ogyaa ninkii run sheegay ninki been sheeg wa oga war ilaahay intaad ka baqdaan qaraxaan wadanka laga joojiyo diinta islaamkana ciddiidan ma leh oo qof somaaliamaanta diinta islaamka diideysa ma jirto qof diideysadowladana maanta ma diidi kartokui wa dadslam smalaannaga fikir in nalagu maquuniyo ama nalaisku dilo maaan waa wey meeshaa laba marooda dhexdooda waaa ku baabaay cos meesaa waaa ku baabaay runtii sacabka soomaaliya shacabka soomaaliyeedna dhaqanka ayaa mas-uulka ah arintaas ha laga digtoonaado ilaahayna waxaan ka barinay garabkooda inuu ka baxo cidii shacabkaas dhib oo abuuraysa war hadaa rabtaan banaankaas isla tag isiiya annaga hanugu dhex gambanina ciddii dhib wada ilaahay waxaan ka barinay adoommadiisaa nahay si deg degoo fudu ila inuu noogu qabto intaana sabar naga ah kara dulqaad naga a karaa warkeyga waxaan kusoo gabagabaynayaa soomaaliya aar magaalo madaxa afar degmaa lagu tijaabinaya oo dooraso laga dhigaya haddii doorasho ka dhacdo nin iyo coday tegeysa ayaocorrution aya laals lai minority mnoritya muraadas waa laska arkaya laakin wax for intyie wa lagu qaybinay mal maanta noogu dambayso ilahayna waxaan ka barina talada inu ilah noo toosiyo taiqa l manawaafajiyo wixii shalana ilaaha naga qabto asaga awood leh beledkaana ilaahay a ka dhigo beled aamina ilaahu waxaan kaa baryeynaa camar inaa ka dhigto iyo soomaaliya meel aamina warkeyga intaasan kusoo gabagabaynaya ciddii dhibsatana haddee waxa weaye ilaahay baan maaragtay cafis ka dalbanaya wixii aan wanaajina ilaahay baa mahadala warkeyga intaasaan kusoo afjaraya wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu